كان كسو دوادا مركله يوم ميد كميدا برنامجدينا وبرنامجكي سدحات عاوا ان ايدين سو غدبني يادو برنامجدي كوباد يا لباد يونا اي اد وخي شبدنايين اد كيني كرتو معلومات كلا دوون وحنا كيني كرتا يوتيوب كينا اي فيسبوك كينا لبدبا هادو برنامجكي سدحات انتينا لو غودا غلين او قودبدا ان ايدي كوغو هيو انان غودا غلين وحان ربا هلكن ان ان ورغلين ير ايدي كغا شيغو dadaanu asxaabnahay oo aad ugu xiran barnaamijyadeeda oo dad waaweyn oo saaxiibaha oo khiyaara ayaa waxay soo weydiinayeen maalmahan TikTok nadaara show ku qoran yahay oo waxyaabo lagu qorqoray markaas waxaan ku iraadaa war TikTok anigu shaqo ku bali hadda ka hor baa mid sameeyay waa horuna iga xar TikTok kale oo nadaara show ku qoran yahay ama Cabdiqaadir nadaara ku qoran yahay aniga wax shaqaa ku malihiyaa ku yiri dadaa markaa waxay ilaadeen waxay ku qorqorteen nadaara show sawirkaaga saarteen kadibna video isha geliyeen walla yaa markaa dadka waxaas isku mashquulinayay oo maalin walba qof wixiisa inay video yadiisa qaataan magaciisa been abuur ku sameeyaan qaataan waa wax la yaab leh markaa sheekadu markaa awl video inay qaataan iyo waxyaabahaasi ahayd hadda markaa caawa ayaa hadana asxaabtu waxay ii soo direen sawirkan waxa ku qoran sawirka sida arkaysaan asxaabta gaalada ayaa igu dhagan shan mar koobi link ii taabta ayuu ku leeyahay markaa ninka magaciisa markaa waxa la yiraahdaa magaca uu la baxay waxa ugu qoran nadaara show ugu qoran sawirkiiga u saaran dadku markaa waxay leeyihiin nadaara problem baa ku haysta waxay tahay gaalaan ugu dhagani waxa kan war aniga TikTok shaqo ku mali si ay wax u socdaan baya nin baa saa soo qortay marka hadda halkan waxaan rabaa inaan kaga sheego ogaada TikTok furan oo nadaara show ku qoran yahay ama wax kale oo maaratay videoyadeeda iyo wax kale lagu sameynayo anigu shaqo ku mali wax shaqa oo aan ku leeyahay male ninkii magacaas samaystay nadaara show la baxay sawirkeega saartay waa tuu xoolo islaameed buu xadaya isagoo dadna la sheekaysa marka dee isaga iyo aakhiradiisa iyo wixii uu dadku ka been sheego iyo isaga u taala isaga lagu la xisaabtamaya haduusan bal na weydiisan inaan cafis ka dalabno oo cafino qofka video wiisa wax waa ka qaadan kartaa laakiin magaciisa inaad qaadato isaga iska dhigtid dhibaa iyo haysta tiraadid dadka wax ku weydiisatid waa ceeb wax loo adkaysan karo ma marka asxaabay ogaada TikTok wax shaqa aniga ku mali waaye Facebook ayaa soo haray Facebook-ga isagu mid baan leeyahay waxaa ku qoran nadaara show waa kana midkayga saxda ah waa 236,000 ayuu marayaa had inta followers-ka haysat kuwa badan waxa jira iyaguna nadaara show inta sameeya sawirkeega saarta laakiin waxa ku garanaysaa baahistaan de inta followers aan haysto 236,000 oo qof oo ku xiran iyo waxyaabahaas ma haystaan iyaguna dhowr kuwa ka mid ah waan dacweynay waa laga xiray kuwa kalena digniinaha u qornay marka mushkiladu waa iska badata dadka kale magacyadooda wax ku sameysanaya oo iyaga iska dhigaya oo haddana kaaga daran been ka faafinayo waa laygu dhagan yahay kan waa yaaba galabta barkii aan arkay ninka TikTok waxaas ku soo qoray marka waa mahadsantihiin haddaad la kulantaan aragtaan TikTok in badan oo idinka mid ah oo xartayda waa leedihiin ninkaas aniga ma ihi ogaada wixii nadaara show ku qoran oo sawiradeeda iyo wixii soo qaadanay adiga ku daayay kuwaas aniga shaqo ku mali waa mahadsantihiin intaas marka waa wargelin yar oo kooban oo ku saabsan xogtaas barnaamijyadeena ayaa gudagalaynaa waxaan ka bilaabaynaa ninka maxkamadda dacwad oogaha ka Akram Khan Khan ninka la yiraahdo Khan waa ninkii shalay soo saaray waaranka lagu soo xarayo Netanyahu wasiirkiisa gaashaan ninki sidoo kale madaxa siyaasadda حماس إسماعيل هنية مدح حماس جزا يحيى سنوار يا محمد ضيف وأهتليها كتائب القسام سدح هذا سون على سحر
saddex iyo laba waa marka maraykanka waa qayliyeen, wasiirka arrimaha dibadda wuu qayliyey, waxaas wax jira maaha. Madaxweyne Biden aa ka hadlay qaraarka oo maaragtay dacwadoogaha uu soo saaray, wax shaqeynaa maaha. Way qayliyeen maraykanku, si fiicanay u qayliyeen. Marka ninkan waxaa soo raadiyey marka oo u yimid oo wareysi ka qaaday saacadihii lasoo dhaafay telefishinka maraykanka ee layiraahdo CNN. CNN marka waxay ka wareysanaysaa ninkan, maadaama ninkan go-aan khatara uu qaatay dowladdii Maraykanka oo dhahaysa yaa waxaan la sameyn, yaa lasoo saaray ninkan isagoo la handadaya uu sameeyey, ayaa marka gabar la yiraahdo Christian Amanpour oo wariye ah oo aada wareysyada u qaado oo wax wareysata ayaa soo raadisay oo u timid ninkan. Marka nin iska degan su-aalo dhowre marka weydiisay oo ku saabsan xaaladda iyo sida ay tahay iyo waxa uu la kulmay iyo marka waxaa laga qoray warbixin, ayaa laga qoray ninkan sheekadiisa. Haddaba marka warbixinta laga qoray, haddaan halkan idinkugu soo gudbiyo waxa ay leedahay. Kariim Khan waxa uu sheegay inuu la kulmay hanjabaad intii ay socotay ama uu waday baaritaanka ka dhanka ah saraakiisha sare ee Israa'iil. Dacwad oogaha maxkamadda ICC ayaa sheegay in sarkaal sare uu sheegay in maxkamadda waxa loo abuuray ay tahay keliya Afrikaanka iyo tuugada sida Putin oo kale ah ee aan loo samayn reer galbeedka iyo xulafadooda. Waa tahay talaadada maanta, xeer ilaaliyaha maxkamadda caalamiga ee dembiyada Kariim Khan ayaa shaaca ka qaaday in loo hanjabay intii uu ku guda jiray baaritaanada ka dhanka ah saraakiisha sare ee dowladda Israa'iil, waxaana loo sheegay in maxkamadda sideedaba loo aas-aasay sida uu isagu yiri Afrikaanka iyo tuugada, wuxuuna sheegay inaysan sax ahayn in lala xisaabtami karo reer galbeedka iyo xulafadooda. Isniintii Khan wuxuu ku dhawaaqay iskudaygiisii ahaa inuu soo saaro amarro lagu soo xirayo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, wasiirkiisa difaaca Yovan Gallant, iyo saddex hogaamiye oo ka tirsan kooxda Xamaas, kuwaasoo kala ah Ismaaciil Haniya, Yaxya Sinwaar, iyo Maxamed Abdiif, oo lagu soo eedeeyey dhammaantood inay galeen dembiyo ka dhanaa bini-aadamnimada. Khan ayaa wareysi uu siiyey shabakadda CNN ee waddanka Maraykanka, waxa uu yidhi madaxda waxa ay sheegeen qaarkood oo ila hadlay waxayna ahaayeen kuwo daacad ah. Mid ka mid ah madaxdaas oo madax sare ah ayaa ii sheegay maxkamaddan waxa loo dhisayba inay tahay Afrikaanka iyo tuugada sida madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo kale. Khan ayaa dhaleeceeyey falkan isagoo sheegay arrimaha inaysan sidaa u shaqaynaynin cadaaladda marka laga hadlayo, waxaana uu intaa ku daray in eedeymaha loo haysto Netanyahu iyo Gallant ay ka mid yihiin inay sababeen xasuuq iyo gaajaysiin loo isticmaalay qaab dagaal, iyadoo markaasi dadka laga hor istaagay gurmadkii iyo gargaarkii bini-aadannimo, kaasoo dhibaato badan dad fara badan ku keenay reer Gaza. Khan ayaa sheegay intii lagu guda jiray isla wareysiga in eedeymaha ka dhanka ah Sinwaar iyo Haniya iyo Maxamed Addayf inay ka mid yihiin iyagana loo haysto xasuuq, dil, afduub, kufsi iyo farxumayn intii lagu guda jiray weerarkii dhacay 7 Oktoobar oo ay Xamaas ku qaaday gudaha Israa'iil. Waatay marka ninkan wareysigiisa arrimo badan ka hadlay, laakiin warka ugu muhiimsan laga diiwaan geliyay waxay tahay mas-uul sare oo weyn, ma sheegin magaciisa dabcan, laakiin waa nin weyn oo mas-uul u leh, ayaa intay la soo hadlo wuxuu ilaahay ku leeyahay war ma ogtahay adiga maxkamaddan inaa loo sameeyey Afrikaanka iyo tuugada sida Putin oo kale iyo waxa kan in maaragtay lagu maxkamadeeyo, laakiin inaan loogu talagelin
reer galbeedka iyo xulafadoodaba in halkan lagu maxkamaday moogta adiga waa wareersantaa liirni waxbaa kaa qaldan adiga. Markaas ninkii wuxuu leeyahy marka waa yaabay gabadhii wariyaha ayada u sheegaya si aanan ka socon. Dad waaweynaa waxaas ku hadlaa u leeyahy madax sarsare oo waaweyn, laakiin waxaan ii u sheegay yidhi cadaaladdu sidaas ma u shaqayso. Cadaaladdu sidaas ma u shaqayso. Marka cid qaanuunka ka sarraysa ma jirta ayuu yidhi. Qaanuunka cid ka sarayn karta male. Marka Yurubiyan ahaaw, reer galbeed ahaaw, kan ahaaw, aday kuu taallaa. Annagu shaqaan qabannay shaqada siday ahayd oo soo saaran, cidaan ka baqaynana male yidhi. Waa lay handad uu yidhi dhibaataa lagu sameeyaa. Intuusan xataa soo saarin maaragtay qoraalka warbixino horoo soo baxay buu ka hadlay. Si toosa ayaa xildhibaano baarlamaanka ka tirsan Maraykanka ay ugu hanjabeen isaga iyo qoyskiisii dadka la shaqeeyay. Waxaas ninkaa dheg jala uma u siinin wixii uu sameeyey. Marka gabadhii wareysiga ka qaadaysa way yaabtay, ninkaasu ugu kalsoon yahay waxa uu sameeyey. Marka inkastoo uu ninkan marka labada nin uu soo qaatay, haddana saddex nin oo xamaasa ayuu ku jira. Waa la weydiiyey waxa iyaga maxaa ugu soo dartay. Wuxuu yidhi iyaga waxaa loo haystaa kiisaskaas dil iyo kufsi iyo waxa kan iyo waxaas. Laakiin wuxuusan ogeyn 7 October inta ay xamaas ka dishay Israa'iil iyo inta iyaga iska dileen oo ay qiranayaan miidiyahooda, inta iyaga iska dileen inay badantay taangiyadooda meeqa jeer barnaamij ka sameynay inay iyaga dileen, in amarro la bixiyey madaxdooda intay dad kale afduubi lahaayeen iyaga iyo dadka waxa la isku dilo layidhi, oo guryo lagu dumiyey, oo dad yahuuda iyo xamaas la isku laayay. Xamaas iyada inta badan dadku ay soo kaxaysatay meel dad badan oo xaflada isugu yimaado dad lagu laayay, oo marka hore xamaas loo saariyay, isla iyaga dhexdooda waxay lahayn diyaarad ayaa duqaysay helicopter ah oo ay leeyihiin ciidanka cirka oo kala garan weysay xamaas iyo dadkii meesha joogay oo muusiga iska ciyaaraya banaanka taagnaa. Marka arrimahaasoo dhan iyadoo ay jiraan, haddana xoogaa wuxuu ka dhigayaa si cadaalada nimanka keligood inuu sal aaday. Marka hawshaasu marka wareysigaas intaasaa idinkugu soo koobay, waxaan u gudbaynaa marka war weyna soo baxa caawa. Dowlad ka tirsan gaashaanbuurta NATO ku taalla qaaradda Yurub, dowladaha ugu dhaqaalaha badan adduunka ah, ayaa caawa war waxay ku dhawaaqday ay leedahay Netanyahu waa xereynaa nag hadduu noo yimaado. Maxkamadda dembiyada haddayna soo weydiisataa waa la kacayna, haddaa wadda keena ku arag. Ninkii Netanyahu marka waa waddankaas waa uga dhabaatay. Waddamo kalena way ku dayan doonaan. Odagi marka xoriyad badan ma jiri doonto, meel kasta ma la iska tegi karo. Haddaba marka waddankaasu waa waddankee, muxuuse yidhi qoraalka ka soo baxay muxuu yahay? Waayahay. Marka Aljazeera waxay leedahay Norway waxay sheegtay inay xeri doonto Netanyahu hadduu soo booqdo waddankeeda. Wasiirka arrimaha dibadda ee Norway, Espen Eide ninkii la yiraahdo, wuxuu sheegay annagu way naga go'an tahay inaynu xirno Netanyahu hadduu waddankeena yimaado oo markaa xukunka maxkamaddana uu soo baxo nala weydiisto inaynu ninkaa qabanno waa qabanaynaa. Isla Aljazeera ciwaan kale waxay uga dhigtay Norway waxay noqotay dowladdii ugu horreysay ee Yurubiyan ah ee ku hanjabta inay xeri doonto Netanyahu. Haddaba hay-adda wararka u faafisa Israa'iil ayaa caawa si rasmi ah u sheegtay in Norway ay noqotay dowladdii ugu horreysay ee ku taala qaaradda Yurub taasoo doonaysa inay xarig la tiigsato ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, wasiirkiisa difaaca Yoav Gallant, haddii maxkamadda dembiyadu ay sidaa weydiisato hadday waddankeeda yimaadaan. Waxaan leeyahay odagii Netanyahu awalow saan u jiraynaaye oo cabsi meeluu ka seexda weysnaa, Norway hadday ku bilowday dowlado kalena waa soo baxaya. Maxkamadda dembiyada ninkan waa qabanaynaa ley nimankan Norway waxay tiri annaga waa ka tiinadaynaynaa maxkamadda keenaynaa. Macalinka weyni waxba weydiinayn anaga waa qabanaynaa. Marka ninkan Norway inuu tago waa uga dhammaanaysaa marka asaga iyo wasiirka gaashaandhigga iyo khalaas wax ma jiro waaye. Marka Norway marka waddankaas ugu horreeya noqotay marka arrintaa tallaabadaas ku dhaqaaqday,
wadamo kalena waa la filaaleeyay oo Yurub ka tirsan, Afrika ka tirsan, Amerika, Latin America ka tirsan, kulligood ayaguna qoraalkaas oo kale way soo saari doonaan. Haddii Netanyahu noo yimaado waa ka tiinadeynaynaa, waa xareynaa. Haduu noo yimaado hawadeena, haduu dulbaraxto soo dejinaynaa. Odaga marka cariiri uu galaa meel uu galo male, xaaladdu ku xumaadaysaa. Sheeku marka waa soo kululaatay waayaan. Marka waxaa u baahanaynaa saddexda falastiiniyiinta reer Xamaas oo Ismaaciil Haniye ugu horreeyo, Yaxya Sinwaar iyo Maxamed Dayf, saddexdooda iyaguna ayaa la heli karaa oo la qaban karaa. Horta Yaxya Sinwaar Gazo ku jiraa godad, isaga dagaalu ku jiraa. Maxamed Dayf Alqasaam hogaamiyaheeda waay, waa taliyaha Kataa'ibul Qasaam, dagaalu ku jiraa, isaguna Gazo joogaa. Ninkaas koriga hoos isagu waa u xukuman yahay Yahuudda iyo waxa dhan iyo waa meesha ugu jiraan. Laakiin ninka loo dam iyo deg leeyahay yaa waay Ismaaciil Haniye. Ismaaciil Haniye Qadar uu degan yahay dhowr jeer, Qadar waxa la yiri meesha karar, Qadar waa iska dhigatirta. Isagoo tee u fura Ismaaciil Haniye waxaa u fura Qadar, Turkiga, Iiraan, Lubnaan, meelaha u tagaa. Laftirkiisu waa xadidan yahay. Israa'iil iyo way daba taagan yihiin, waliba Maraykanka hadda argagixiso iyo liis iyo waxba ku daray. Marka hadda waxaa maanta shir jaraa'id qabtay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar. Su'aalihii ugu horreeyay marka la weydiinayay waxaa ku jiray, war Norway nimankaa waa qabanaynaa, tiri adigu maadaama uu ninka idinla joogo maxkamaddu doon doonaysa, hadday soo xira idin dhaxdo ma geynaysiin, aad yidhi Ismaaciil Haniye waa ninka dooxada gane, hadday maxkamadda idinsoo weydiisato dembiyada caalamiga iyo maxkamadda caalamiga waxa kan idinsoo weydiiyaan, see ka yeelaysaa, aad yidhi. Si la yaab loo marka uga jawaabo aydi tuso afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar. Waayay. Haddaba waxaa leeyahay Dr. Majid Al Ansari, afhayeenka rasmiga ah ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar, ayaa xaqiijiyay inay goor hore tahay in hadda laga sii hadlo in dooxa ay wareejinayso Ismaaciil Haniye oo markaa ah madaxa xafiiska siyaasadda Xamaas, iyadoo markaa la tixgelinayo qoraalkii ay soo saartay maxkamadda caalamiga ee dembiyada. Marka arrintaas inaan ka hadalno waa waqti hor u leeyahay, maba la gaarin inaan wareejinayno iyo in kale iyo waxaan hadda waqtigooda maahan u leeyahay. Haddaba afhayeenka wuxuu intaa ku daray, Al Ansari ninka la leeyahay waxa uu intaa ku daray, waxa ay maxkamadda caalamiga ee dembiyadu ka go'aamin doonto codsiyada xeer ilaalinta ayaynu sugaynaa. Waxa uu shaaca ka qaaday in Qatar aysan ba iyadu qayb ka ahayn nidaamka maxkamadaha, isla markaana ay fulinayso dhammaan waajibaadkeeda, ayna cambaaraynayso beegsiga dadka rayidka ah, isla markaana aysan ogolayn in laga baxsado mas-uuliyadda. Waxa uu sheegay in Qatar ay u hoggaansanto shuruucda caalamiga ah, ayna ka go'an tahay cadaaladda, ayna sii wadayaan dadaalada dhexdhexaadinta, wuxuuna beesha caalamku ka codsaday inay xil iska saaraan joojinta khilaafka iyo gacankaadalka. Qudbadda uu jeediyey ayuu ku sheegay Qatar inaysan hadda ka hadli karin qoraalka maxkamadda caalamiga ee dembiyada ee ku saabsan madaxa xafiiska siyaasadda ee dhaqdhaqaaqa Xamaas, isla markaana aysan doonaynin inay ku horboodaan tallaabooyin, isagoo mar kale sheegay in dooxa ay sii wadi doonto doorkeeda dhexdhexaadinta. Si farsamaysan Qatar waa warbaratay. Annaga horta koow wuxuu yidhi maxkamadahan maba ku jirna heshiiskii lagu dhisay. Waa sida Maraykanka uu dhahwaayo. Maraykanku wuxuu leeyahay aniga maxkamadahan kuma jiro. Maxkamadahan haddaadan ku jirin marka shuruucdeeda iyo ma kugu qasbi karto waa macnaha. Taas horta maxkamadahan ma ku jirno, yiri koow. Midda kale wuxuu yiri annaga sideennaba dal nabadeedaan nahay, shuruucda caalamiga waa ilaalinaynaa. Iyaduna waa war kale haddana oo baaratay shuruucda ilaalinaynaa, laakiin maxkamadahan annaga mana tilmaami karaan camal, waa kuma jirno, shaqo kuma lihin. Midda kale wuxuu yiri doorkeenu waa dhexdhexaadin. Anaga dhexdhexaadinaanahay dadkaan ishaya, ninkaan soo qabtay, ninkaan soo maxaa u qabanaynaa, kuwaanba lama qabanaayo meesha wax badanaa marka isku qarsoon. Marka wuxuu yiri inaan waxaan ka sii hadalnaba
baba loo baana hadda maba la gaarin. Markay maxkamaddu qoraalkii u soo saaray dacwada ugu faahfaahiso hala soo xiro kan hala qoraallo markay ka dib yimaadaan markaas ka hadli doonaa. Laakiin hadda wariyashu waxa uu sheegaa wiiri anagu horta sideenaba maxkamadaas qayb ka minin. Midda kale anagu wadan sharciyada adduunka ilaaliyaan ay ku dhaqma wixii sharci iyo nidaam waa kaas. Midda kale anagu dhexdhexaadaanay maxaa keenay meeshaan? Baa dhexdhexaad waa inaad fahamtid. Dhexdhexaad anagu Israa'iil iyo Xamaas way is hayaan dhexdhexaadaa ka dhahay dhexaan ka dhahay. Marka inaan anagu niman qabanno oo geyno kuwaana la qaban waayo cadaalad maaha waay macnaha. Saasaa u fahmay. Marka saas marka idinkuna inaa maaragtay taxliilisaan wixii fakar ee arrintan aan ka qabtaan noo soo qora qaybta commentska iyo fariimaha. Marka barnaamijkeenii ugu dambeeyay barnaamijyada saddexda ah ee maanta oo talaada aan idinkugu talagalay barnaamijkii habeennimo ahaa intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Ikhtiyaaray fakarkiina aragtidiina qaybta commentska kusoo qora barnaamijkana laa garee oo sheer garee. Haddii aad sidoo kale nagu cusub tahay subscribe-ka ha iloobin YouTube-ka Facebook-kana follow garay. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno haddii Alla idmo nabadgelyo.